todoba inaan oo baarlamaan ku jira oo kamid ah oo taageersan huwanta la dagaalamaysa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo duushay ayaa soo taagay in cabsaa khalif kula wakiil uu dacwad ku ogaan intii kale baarlamaanka kulan ka baqeyno waajibaadkoodu way gudub waan nimanka hadhiya meel ka taagan xisaanad baan leenahay wax leeyahay xisaanadna ma jirtaana hadda ku cadeynayna wax leeyahay xisaanad aan jirin daawadayaal maalintii shalay toole xiraalinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa la shaaciyay warqad ay dhawaan qortay oo qortay maxkamadda sare oo lagu eedeenayay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliya Cabdisaa Khaliif Axmed soo kale maxkamadda sare ayaa idin warqad qortay ah inuu dacwadaas kaga soo jawaabo 7 cisho haddaba xukuumadda Soomaaliland ayaan saacad ugu dambeeyay diideynay hadda waxaan sheelnay afayeenka arrimaha gudaha Soomaaliland wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Caarshe Cabdilaahi dadkii waxa la idinku eedeenayaa inay xukuumaddu dabada ka riixayso dacwad aan habkeedii la marin saxda ahayd inaad lagu soo oogay gudoomiye Cabdisaa Khaliif oo aad dabada ka riixaysaan warqadaha ka soo baxay xeer ilaalinta iyo maxkamadda sare adigu wasaaradda arrimaha gudaha fayinkeedii baa tahay xog badan baad haysaa maxaad ka oranaysaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم مركو ورقي سواد مهدسنتيهين MMTV برلبات كسواش هذه ويدي سادي عن كجوابه هورت دي ودي كينو شروع بولاية هاي دستور بولاية حرر بولاية إيجر بان كون نغانيا تاريخة واتي اي دبات كرد عدد الله سعانو دي غران كسومالي لان لغو سود دولي اعدو كسود دولي تدبي لغاتكي بشي لباد قدومي اكو حيغان كوباد اقلاح وكي لده وحو مقعابي قدي ka tirsan baarlamaanka Soomaaliland oo magacaabay inay ka soo talab bixiyaan ama warbixin ka keenaan xaaladda lasacanood guddidaas waxay la kulmeen oo ugu horeyn baa la kulmeen guddidii wasiirada ahaa arrinta lasacanood maamulayay oo hoggaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha warbixin dhammaystiran oo dhinac walba leh oo ah doorkii oo ay ku jirto doorkii uu ku lahaa Cabdisaa Khaliif colaadda lasacanood ayaa gacanta laga geliyay kadibna haddana waxay la kulmeen xildhibaanadii baarlamaanka ee ka soo jeeday gobolka Sool oo horeeyo Yaasin Xiir Faratoon iyana sidoo kale warbixin dhammaystiran u siiyeen golihii bay kula noqdeen warbixintii golaha geeyeen way sheegeen in Cabdisaa Khaliif uu dembi galay oo qaranka uu dembi la yahay guddoomiyihii guddida oo ah Axmed Tabajilci 3 jeer ayuu shir jaraad qabtay oo uu sheegay in Cabdisaa Khaliif uu yahay dembiile qaran oo warbixinta ka sheegay muddo 6 bilood ah ayaa xukuumadda iyo hay-adaha garsoorku ay dhowrayeen tallaabada ay qaadaan golaha wakiiladu oo arrintaa Cabdisaa Khaliif tallaabada ay ka qaadaan way ku fashilmeen oo wax tallaaba way ka qaadi waayeen qodobadoodii dastuuriga ahaa ee 1949 ay hadda ka hadlayaan ku meereysanayaan nimankan hadlaya ay leeyihiin waxaan noo jidayay inaan anagu aanu xubnaha tallaaba ka qaadno qodobka waa qodobka ka hadlayay qodobka 1949 qodobka way gudan waayeen oo uu jabay muddo 6 bilood la sugayay way ku fashilmeen way tallaaba ka qaadi waayeen markay saa tahay tallaabada ka qaadi waayeen muddo 6 bilood la sugayay ay arkay in Cabdisaa Khaliif inuu qaranimadii ka hor yimi inuu bareeray inuu dagaalka ku jiro maxaa bannaan marka qodobka 79-aad farqadiisa labaad ayaa ogolaanaysa in xeerareeyaha guud ee qaranku uu xubnaha golaha wakiilada ee dembiga gala ama faragareysa gacanta kula jira inuu dacwad ku oogo oo soo eedayo taana shaki kuma jiro waa cadahay waa tii Axmed Kuruujina xildhibaan Kuruujina waxa uu ka hadlayay isla farqada ayaa qeexay soo dhigaysa in guddoomiyaha maxkamadda sare ay dacwada dhageysato taa ayaa iyana ogolaatay talamaray hay-adaha sharcigu ay mareen waa qodobka dastuuriga ee cad aan ciidana ka gabanayn markay golay wakiilada ku fashilmeen inay waajibaadkooda qaran ay gutaan marka iminka inay ka galgashaan markii la yeedhay Cabdisaa Khaliif waxa weeye waxa inta qaylinaysaana waa 6 xildhibaan ama waa 7 xildhibaan waa nimanka diiday ee ay xildhibaanadii kale golaha wakiiladuna ka baqeen inay arrinta Cabdisaa Khaliif ka doodaan 7 inan oo baarlamaan ku jira oo kamid a oo taageersan huwanta la dagaalamaysa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo duushay ayaa soo taagay in Cabdisaa Khaliif golaha wakiilada dacwad ku ogaan intii kale baarlamaanka kulan ka baqeyno waajibaadkoodu way gudan waayeen dabada xildhibaan ayaa kamid a waa eedan culus si dadku ay fahmaan ayaa kamid a samaxad cadeyn u haysa inay taageersan kooxaha ka dagaalamay lasacanood waa la wadoogyahay waa kuwa haryahame TV-ga taagan waa kuwa qaylinaya waa kuwa qaranimada ka hor yimi waa kuwaad maalinba wareysataan ee TV-yada taagan ee idin yimaada ee masraxa ka hadla waxba magacaabis ma la soo bandhigi doonaa faylashooda iyo dacwadoodana waa la hayaa xilligooda dacwadooda maxay ku saabsan waxay kale baa lagu soo ogeyay miyaan muwaadiniin ahayn dabada xildhibaana kalaad sheegayso waxaan ku yiri 7 xildhibaan oo ka mid a golaha wakiilada ayaa haryahame TV-yada taagan oo caddaystay oo ka hor yimi qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland oo dacwadahoodii iyo faylashoodii aanu haynay ay yaaliin hay-adaha amniga waqtigeeda la sugayaa imanayaan waa nimanka hadhiya meel ka taagan xisaanad baan leenahay wax leeyahay xisaanadna ma jirtaana hadda ku cadeynayna wax leeyahay xisaanad aan jirin marka laga yeebo waxaanu dhiganay inagu qoranay
waxaanu nahay dad islaama waxaanu nahay dad diin leh waxaanu nahay dad ay beyskooda iyo ku dhaqantoodu tahay shareecada islaamka iyo diinta meel allaale meel ay kaga taallo shareecada islaamka qof baa xisaanad leh oo intuu dembi galo dembigaa kaga baxsanaya xasaanad baan leeyahay ma jirto waxaan ku soo qaadanaya waxaa jirtay gabadheen reer badiina oo ka dhalatay ansaar waxay ahayd gabadh ka dhalatay qoys sare dembi bay gashay waxbay xaday dacwaddeedii nebigaa loo keenay sal allahu alayh wasalam xadiis nebiga korka saartay rag ka mid ah asxaabtii ayaa ka ergeeyey oo yidhi gabadhan waxay ka dhalatay qabiil sare ama qabiil muxuu ahaaye madaxahe yaan lagu fulin muxuu ahaaye xadka asxaabti way isweydiiyeen usaama binu sayd oo nebigu jeclaa ayaa nebiga loo diray adaa nebigu ku maqlaya nebiga u tago waxaa tidhahdaa gabadh ayaan xadka lagu fulin wuu tegay nebigoo arrintiiba uga ergoodo nebigu wuu cadhooday wejigiisaa isbedelay wuxuu yidhi cusaamow waxaad maanta ka ergeynaysaa xukunka ilaahay waad leedahay muxuu ahaaye gabadh baa ka dhalatay reer hebel oo qabil sare ah qoomabkii hore ayna ka horreeyay waxaa lagu halaagay kooda shariifka ahee madaxda ahee way sii dayn jireen oo xadka lagu fulin jirin kooda masiirkaana waa lagu fulin jiray haddaynu maanta nin xildhibaana oo dembi gala aynuna xisaanad buu ku dhuumanaya ku baxsanayaa dee taa waynu waa laynu ku ciqaabaya waxaana ku dhacaysa dee maxaa diinta iyo kitaabka qur-aanka iyo dastuurkan dadka qorteen iska qusay maxay isu qusaymayaan dad islaam ahayn oo waxaanu xeer aynu dhaganay iyo shuruuc aynu dhaganay waxaa inoo beysa oo inoo dhaqana diinta islaamka diinta islaamkana lagu dhaqmaya dee la raacaya inagoo dastuurkeena na eegana laakiin akhlaaqiyan iyo diiniyanba inaad waxaa doonto samayso oo aad tihahdo xasaanad baan leeyahay dee kaa socmayso afhayeenka arrimaha gudaha cabdilaahi carshe ugu dambeyntii qodobka 97-aad aad ka hadashay wuxuu sheegayaa in xeer ilaalinta dacwad joogi karto maxkamaduna dhegeysan karto isla xeer ilaalintu waxay dalbanaysay shalay toole ee maamuska xayuubin xubinimada xildhibaannimadiisa deetana waxaa lumaysa guddoomiyenimadiisa taas ayay dooddu ka taagan tahay soo ma kala duwanaad tuu qodobku qabo iyo ta xeer ilaalintu ay keentay ma kala duwano oo mar walba roolkii golaha wakiilada ee dastuurka u jideeyey inay xumin ka mid a waajibkooda ka dutaan waan ku sheego meesha way ka baxday marka dacwadda xeer ilaalintu u gudbisay maxkamadda sare maxkamadda sare dhegaysanaysa xubinimadiina way maxkamadda sare laalaysa xubintii ku xigtayna waa la dhaarinaya waa intaa